xildhibaano hudde axmed cali manoc oo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk ee soomaaliya kana soo jeeda gobollada waqooyi ayaa waxay isoo dhawaynayay hambalyo u dirtay beelaha ay ka soo jeedo shirka uga socda gobolka sanaa degmada ceyrigaaba gaar ahaan dooxada dagaari shirkaas oo loogu magacdaray is-afgarad iyo ayaa ka talin xildhibaan hudde ayaa usoo jeedisay salaadiinta xuqaasha ka qaybgalaysa shirkani inuu noqdo mid lagu aflaxo kuna hadlaya afka siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha biciida yuunis ee u fadhiya soomaaliya waxaan halkan hambalyo iyo boogaado nuga dirayaa shirweynaha quruxda badan ee ka socda gobolka sanaa gaar ahaan dooxada dagaar shirkaasoo ay kaga tashanayaan mustaqbalka dadkooda iyo dantooda tolkayga sharafta badan ku leeyahay heer kasta waynu gaadhayna waana buuxin doonaa haddii aynu isku duubnaano oo aynu hal meel ka soo wada jeesano wax kasta oo inaga maqanna waa soo ceshan karnaa waxyaalo badan ay naga maqan haddaynu beesha biciida yoonis nahay waxyaalaha inaga maqan haddaynu israacno oo isku mowqif noqono waa soo ceshan karnaa meel kastana waa ka muuqan karnaa hormuud waa ka noqon karnaa hudda axmed cali manna waxay mahadcelin ka sokow ugu baaqday salaadiinta aqoon-yahanada dhallinyarada ka qaybgalaysa shirka is-afgarad iyo ayaa ka talin inay hawsha halkaasi ka sii wadaan waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey ee hawsha badan iyo xeelada badan u soo galay ee wakhtiga badan u dhabar adeegay shirkaas siduu u qabsoomi lahaa maasha allah guulla ay ka gaadheen waxaan u mahadcelin isku hawshay hadday tahay salaadiin cuqaal dhallinyaro aqoon-yahan siyaasiyiin dhammaan tolkayga sharafta badan ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa anoo xildhibaankii reerka ah in ay hawsha halkaa ka sii wadaan si ay mustaqbal iyo aayo fiican u gaadhaan muuse maxamuud ciiso arial tv magaalada muqdisho